Abdixakiin Guure wasiirka qorsheynta maamulka galmudug goobreysi gaar ah siiyay TV Star xaruntiisa magaalada Muqdisho ayaa ka warbixiyay xaaladda maamulka galmudug iyo waliba siyaasadda Soomaaliya. Wasiir Abdixakiin Guure ayaa sheegay in Soomaaliya ay ka duwan tahay xilligii hore ay ka jirto horumar iyo hanqaad siyaasadeed kaas oo ku aaday nidaamka doorashada iyo isbeddelka siyaasadeed ee dalka uu wajahay. Wasiirka oo hadalkiisii sii wata ayaa hambalyo u diray shaqaalaha rayidka Soomaaliyeed iyo dhammaan shaqaalaha caalamka iyadoo maanta dunida looga dabaaldegayo maalinta shaqaalaha adduunka. Hadii aan ka hadlo xaaladda dalka uu marayo, run ahaantii dalkeenu maanta xaaladda ku sugan yahay, xaaladii uu soo maray uguma xuma, meel fiican buu marayaa. Siyaasad ahaanna dalku maanta siyaasaddii waa boqolkiiba boqol dhihimayno, laakiin siyaasad ahaan intii soo jireenkii dalka uu soo jiray kadib dowladihii burburkii waddankan soo maray kadib, run ahaantii meel fiican buu waddanku marayaa. Dhowr doorasho kala duwan baa ka dhacday waddanka. Siyaasiyan waxaan ka mid nahay waddamada caalamka maaragtay xagga doorashooyinka iyo xagga dimuqraadiyadda ugu fiican. Sidaas oo tahay haddana siyaasadda waddanka, markaan siyaasadda waddanka qiimeyn ku samaynayno, dalka waxaa lagu qiimeyn karaa ama dal waxaa lagu qiimeeyaa markasta xaaladaha dhaqaale ama heerka dhaqaalahiisa uu marayo iyo heerka amnigiisa amni ahaan dalkaasi uu ku sugan yahay iyo levelka shacbi ahaan iyo bulsho ahaan uga jiro caalamka. Run ahaantii dalka Soomaaliya dowladdeennu waa maaragtay dhaqaale ahaan dalku waa iska liitaa. Dowladduna ma garanaysaa awoodaha ay haysato iyo fursadaha maanta horyaalla iyo sida ay wax u qaban karto iyo waxyaabaha horyaalla oo caqabaadka ah dalka haystaa. Run ahaantii waa kala badan yihiin shaqaalaha, waa maalintii shaqaalaha adduunka. Maanta run ahaantii waa maalin aad iyo aad u muhiima adduunyada oo dhan, waa maalinta shaqaalaha adduunka. Waxaan dhammaan hambalyo uga dirayaa dhammaan shaqaalaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel walba ay joogaan, gaar ahaan shaqaalaha galmudug guud ahaanna dhammaan shaqaalaha Soomaaliyeed iyo shaqaalaha islaamka oo shaqaalaha dowladda islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay maalin wanaagsan, sanadkan sanadkii si ahaan u gaarsiiyo bashbash iyo barwaaqo. Hambalyaan la qaybsanayaa dhammaan shaqaalaha. Ugu dambeyn ayaa wasiirka qorsheynta maamulka galmudug waxa uu soo dhaweeyay doorashadii maalintii shalay ahayd ka dhacday golaha shacabka, taas oo ku guuleystay inuu qabto xilka guddoonka baarlamaanka Soomaaliya. Mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan oo horey isaga casilay wasiirka gaashaandhigga xukuumadda Soomaaliya. Horta shalay doorashadii waddanka dhacday waxay mid aad iyo aad adduunka iyo gaar ahaan Soomaaliya guud ahaan adduunka dhan loola socday. Waa doorasho run ahaantii taariikhiya. Doorashadii shalay dhacday waxay u dhacday si wanaagsan oo qurux badan, waxay doorasho xalaal oo xalaal oo xura. Doorashadaas waxaa ku guuleystay guddoomiyaha cusub ee baarlamaanka, mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan. Run ahaantii doorashadaasi waxay ahayd mid taariikhi noo ah dhammaanteen. Sidaan og soonahayba waxaa horyaalla howlo aad iyo aad u fara badan guddoomiyaha, laakiin waxaan rabaa inaan halkan hambalyo uga diro, anoo kafaaysanaya fursadan qaaliga inaan hambalyo halkan uga diro guddoomiyaha cusub. Waxaan leeyahay guddoomiye soo dhowow, shaqo iyo xil weyn baa lagu guudka laga saaray. Ilaahay mid gutaha ka dhigo, Ilaahay inuu ka dhigo mid aan uga darin, Ilaahay inuu mid ku dara ka dhigo oo heer gaarsiiyo dalkan. Sidaan ogsoonahay dhammaan dalkeena Soomaaliya isqabqabsiga siyaasadeed waa mid ku qutama inta badan baarlamaanka ka bilowda. Marka insha allah waxaan dardaaran gaarana kula daarmaya hadduu ilaah yiraahdo inuu isaguna hadduu ilaah yiraahdo u guntado howshaas iyada. Xamdi Maxamuud Maxamed Xamdi Xiis, TV Star, magaalada Muqdisho.